إيران ayaa dib u furtay goobaha lagu cibaadeysto kadib muddo 2 bilood ay xayirnaayeen goobaha lagu cibaadeysto. Dadka cibaadeysanaya ayaa loo fasaxay inay gudaha u galaan, balse waxaa lagu amray inay afka iyo sanka xidhaan. Qaataan amaamirta ka soo baxaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka una hoggaansamaan sharciga kala fogaanshaha bulshada iyo si loo yareeyo cudurka neefabaarka ee COVID-19. Dadka ayaa laga baray heerkulka jirkooda, quarantine aysan gelin goobaha lagu cibaadeysto. Iran ayaa ka mid ah dalalka uu sida weyn saameeyay caabuqa COVID-19. Kiisaska laga xaqiijinayay marayaan 1.37 kiis iyo 7.459 marayso dhimashada dalkaasi. Isbuucii la soo dhaafay dowladdaasi waxay bilowday inay khafiifiso xayiraadaha saaran dalkaas, dhaqaale ahaana dib loo soo nooleeyo. Isnad walibaba waxaa xarumaha booqda kumanaan milyan oo qof oo muslimiin shiica ah. Xamse Dabare, Telefishinka Star.